shirkani waa shir iyo duco reerka reexareed barihii uu furtay dantiina ku garataan danta ummadda ku garataan oo aan ugu talagalay inuu khilaaf ka saaro deegaanka ceerbadaale ee waqooyiga gobolka Gabiley waxa maanta ka furmay shir weynaha tolmideeyay ee beelaha xareed bare shirkani oo loo diyaariyay madal si meeqaam sara ah loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay guud ahaan ergooyinka beesha shirku halkaasii uga furmay iyo sidoo kale sheekh albaladka ceerbadaale sheekh maxamuud sheekh maxamed raage maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada Soomaaliland iyo deegaanka Gabiley siyaasiyiin aqoonyahan salaadiin wax garad madax dhaqameed iyo ergooyinka kala socda guud ahaan gobolada Soomaaliland iyo wadamada jaarka sida deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa furitaanka shirweynaha tolmideeyay hadal ka jeediyay salaadiin wax garad madax dhaqameed maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley siyaasiyiin xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada Soomaaliland iyo deegaanka Gabiley iyo sidoo kale sheekh albaladka ceerbadaale sheekh maxamuud sheekh maxamed raage waxana dhammaantood ay soo dhaweeyeen shirkani tolmideeyo ay sheegeen inuu yahay shir nabadeed shirkani waa shir iyo duco reerka reexareed barihii uu furtay ama uu sameeyey idinkana uu idinku marti qaaday oo uu doonayo inuu danihiisa inuu ku dhammaysto halkan weeyaan shirka waxa la isugu yimid waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu shirkaasi noqdo shir aydaan shir dambe u baahan shir aydaan khilaaf dambe isku arag shir aydaan laba isjiidha isku arag dantiina ku garataan danta ummadda ku garataan danta jaarka ku garataan danta Soomaaliland ku garataan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay waana idinku ducaynaynaa in halkan tala wax ku oola oo reer xareed hadday tahay Jibriil Abakar Isaaq hadday tahay Sacad Muuse hadday tahay Subeer Awal hadday tahay iyo Soomaaliland hadday tahayba talo wax ku oola oo qiimo leh inay halkan ka soo baxdo mudanayaal iyo marwooyin maanta farxad weyn bay ii tahay sharaf bay ii tahay in uu qabsoomo shirkii tolmideeye oo aanu muddo sannada ka soo shaqaynayay oo aanu ugu talagalay inuu khilaaf ka saaro inuu isu keeno reerka dhalay laga noqdo oo laysku laabxaadho ayuu ku yidhi markaa midaysan tihiin waxaad tihiin ul isku tolan ula isku tolan markaa tafraaruqa tihiinna waxaad tihiin ul jabasa markaa ina midnimada laga wada hadlaa waa wax weyn horumarka ku jira nabadgelyada ku jira badhaalaha ku jira wada noolaashaha iyo deganaashaha ku jira markaanu shirka waan bogaadinayaa ee tolmideeye madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay shir weynahan cuqaasha salaadiinta madax dhaqameedka haldoorka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb gashay shir weynahan horta aada iyo aad bay u wanaagsan yihiin anigu waan ogahay inta abaabushay alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaa farxad inoo ah inaan maanta joogno oo aan ka soo qayb galno oo furroon joogno shirkii beelweynta reer xareed bare waxaan aad ugu mahadnaqaynaa beesha reer xareed bare waxaan ku dardaarmaynaa beesha reer xareed waxaan leeyahay waa wadnaha beelweynta jibraa bokor waa wadnaha gobolka Gabiley waa wadnaha beelweynta Sacad Muuse haddii uu wadnuhu bukoodana dadkoo dhammi wuu la bukoodaa waxaan aaminsanahay inuu maanta wadnahaasi bogsadaa waxaa ku xidhan caafimaadka inta aan sheegayo qaranka Soomaaliland baa ku xidhan waxaan ilaahay baryayaa iyo arrikaaynu halkaa u nimid inuu noqdo kii gacmaha la ysqabsaday shirkana waxa weyn ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo shir daweeye dhibta jirta oo dhan cid walbana tabashada ay sheeganayso halkan lagu turxaan saaro loona yeedho ujeeddada ay martiqaadka u qabsatay ilaahay ha u dhabeeyo mas-uuliyiinta ka shaqaysana ilaahay jisaayigeeda ha siiyo ilaahay idamkii shirkaa tolkayo reer xareed ay halkaa ay isku turxaan bixinayaan ilaahay ha ka dhigo kii lagu najaxaa ee lagu liibaano ilaahay hayna barakeeyo shirkaana sida oo salaadiintu sheegeen unbaanu haddii alayda ilaahay la kaashan doonaa ilaahay shirkaasi kii najaxa reer xareed iyo reeraha kaleba tabanayaan ee dhexdooda ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo aad aad noo ducayseen ilaahay ha noo aqbalo ducada ayaa muhiima
walaalaha tolka ee nagu soo eeso booqday marti sharafta ah maadaama aad geedkan tamalka ah ee harka qabo aad isku timaadeen inaad wixii turxaan ahee jiraad dhamaysataan jana mar haddaad magacii ula baxdeen jaarashana inaad wanaajisaan ayuun baal idinku dardaarayaa waxaan reerka walaalaha ee reer xareed ugu ducaynaynaa sidaa aad qabaqaabada wanaagsan ee sharafta leh aad u soo samayseen ee waxaasoo dhuuxii somalilan isugu yimid aru xareed iyo barre iyo dalal badaanaan dhalay dhammaantood maadaama aan dhalay waxaan leeyahay warta halkaa jooga ee tashanaya ee talada isugu yimiday inaad tala khayrna ka soo saar waan u ducaynayaa abtiyaasheen waxaan leahay caqligu ha shaqeeyo insha allahu tacaala nimada tolka iyo beesh ayaa runtii mudnaanta leh taa aynu ka fikirno qof kasta waxa weeye islaanta yare umushee halkaa maanta ciil bardaale joogta ama geeri go-aankii joogta khilaafka hargeysa yaalle ee siyaasigii dee inuu halkaa ku saameeyo maaha furana ay u noqon doonto shirkan iyo wixii uu ku dhammaado hambal yaan u dirayaa beeshaas waxaan leeyahay ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu xaajadiina dhammaystiro soomaalidu waxay tidhaahdaa qabiilkii gobi xaajadi gasha wuu gaaso bixiyaa xaajadiina inaad gaaso bixisaan aamiinteeniyo aamiinta malaa'igta allah isqaabilsiiyo mid allaha ka dhigo wixii ayn doonaynay wanaag oo dhanna allahay noo aqbalo wixii shar oo dhan ee maaragtay ilaahay naga qabto allahay naga xafido dariiqa toosan ee maaragtay ilaahay nagaga raalli noqonaya allahayna mariyo shirweynahani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa maanta furitaankiisu ku soo idlaaday jawi degan sakariya nuux ibraahim cba tv deegaanka ceerba daale